taliska booliska Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku soo bandhigay wiil dhalinyaro ah oo ku eedeysan inuu qayb ka ahaa tacaddi saddex wiil ay u geysteen gabar dhalinyaro ahayd. Falkan oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa muuqaalka laga duubay gabadha tacaddiga loo geystay waxaa si weyn loogu baahiyay aaladaha internetka. Mid ka mid ah dhalinyarada oo lagu eedeeyay inuu ka mid ahaa dhalinyaradii ku dhaqaaqday falkan oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay ka soo qabteen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen soo qabashada wiilkan dhalinyarada ah iyada oo ay iska kaashanayaan taliska booliska gobolka Banaadir iyo taliska booliska saldhigga Baardheere. بسم الله الرحمن الرحيم شان لباتن كي ديسمبر لباكن لبيا لباتن مركلا وحان جوغنا سلقة بوليس كي دقمدا وذا جر هل كاسو انخربنو انا انشير جرا ايد اما ور صحافة ذا دقو سمين ومدى صوماليات إيه لباكيس ودعدو ينسيابك لدوان يحليك لدوان دعي انخربنو انا دسك لو ذاقنو إيه افر لباتن كي ديسمبر شالي طول افر لباتن كي ديسمبر لباكن لبيا لباتن ايا عيدي كبوليس كي صوماليات تلس كقيب تقودي عيدي كبوليس كي صوماليات وحيق عان تكو صور ديجين ee abaara 8 saac iyo 20 duhurnimo waxa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed in Qadiija Cali Aadan 20 jir ah ku dhashay Baardheere laakiin degan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir eedaysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa 3 eedaysane oo ee geystay faltacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah gabar waliba dhalinyaro ah aad u yar oo waliba inta tacadi loo geystay fiidiyo laga duubay haddana social media la soo dhigay فيديو غاس وكو باهي براها بلوشادا ايانو كوار هلني عيدك بلوشك سوماليات الكاسا هولغال كردن اه دات كاس ايو اسقعان سين انا اللوط سميسان اي بلوشك قيبتو قودة قبل كبنادر اي سميان بلوشك قيبتو قودة قبل كبنادر ايو بلوشك ساليق بلوشك بار ليري اي قبل كجدو قيبتو بلوشك قبل كجدو اما القرادك تشبالان ايا سامحي ان حقيه اللي اسداف صدي او ايدا سانيهي او كم بيدا ايدا سانيه لقبتو كم بيدا سدح ايدا سانيه فالكاس جيستي ayuu kasoo baxsaday goobtii falka lagu geystay ee isgacansiin ciidanka booliisku ay isgacansiiyaan howlaha noocaas iska gacansiiyaan oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ayaanu gacanta kusoo dhignay eedaysanahaas sidaasi la eg labada eedaysane kale oo falka ku eedaysan iyagana ciidanka booliisku ku raad joogaa ee guud ahaan dalka oo dhan xitaa haddii dalka ka baxaan meeshii kale oo ay tagaan eedaysanayaasha ee cadeymaha loo hayaa inta badan meel kasta oo ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oo kasoo qabanno marka kiiskaas oo sidaas u dhacay halka eedaysanaha gacanta lagu hayo labada eedaysano kalena baaristooda la wadaa ee dhibanahiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo magaalada Baardheere halkaas oo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wuxuu socdaan iyo umada Soomaalida kale tan wargelinayna kiisaska noocaan ah tacadiyada noocaan ah waxaad moodaa xogaa inay soo badanayaan laakiin waa la dagaalamayna maadaama aan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guudaan hay'adaha amniga jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaan naga go'an la dagaalano cid walba oo tacadi iyo dhibaato u geysanaysa umadeena eedaysanaha dhibanaha falka loo geystay oo liraada Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan 20 jir ah ku dhalatay Baardheere deganna Baardheere ayay eedaysanayaashaasi falkaas u geysteen cadaaladdan horkeeni doonaa eedaysanaha aan hayno iyo eedaysanayaasha kale oo baxsadka ah inna illahi alcaali cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa hadii ilaahay yiraahdo oo mahadsantiin ehelka gabadha ayaa ku doodaya in gabadhooda la siiyay daroogo kadibna lagula dhaqaaqay falkan anshaxumada ah lagana duubay muuqaalkan anugu gabadhay oo ana awow aan ahaa inay cadaalad hal leh inay cadaalad hal leh ayay yaani maartay ilaahay baa la kale cadaalad inay hal loo yaani dowladda cadaalad la kale taas yaani maartay anantay saldhagageega aan joogo sababta ay yaani maartay gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay daroogo la siiyay daroogo intii la siiyay saddex isku moodeen oo maanta yaani maartay haddii dhibaataysan haddii yaani maartay taas cadaaladda may fada yaani cadaaladdaas leena wala soo degmada falkaas suubi ummati meel degan kulli aragan sharciga la kufuli Baardheere la jeeyo sharciga la kufuli ummatuna daawadan ana taas yaani maartay waa maxsan saldhiga sharaf latin sharaf weyn latin nil dadaalin aqoobateen may fadaana inay leela gudbiyo yaani maartay degmada Baardheere haddii yaani maartay la jeey meeliyada dadweynaha faalkii iyo suubiya dadweynaha la tusa
حسنا إن قبلنا عدالة شو يلبى عدالة وحاربنا إن اللوجي يدق ماذا بارير مش وكفسي وكدعي إن عدالة نمشس ناطق تارنا رجع مشس جوجي أول إن والله أركان قبل دودي إن عدالة هالشيء وأنا كدل من هاي كيس كان إن عدالة هلا كرجينا بوليشكا قبل كا وحكى لأم هاد علينا بوليشك شماليات قارهان دق ماذا بذجر سلقة بوليشكا سيد قروح البدن ونوقع عاويي كأميل كائنا سواق بنا مركا وان اوغم هاد علينينا وبوليسكا قودهان افيينكا بوليسكا سوماليات اياتنكا كاليكاها لي كيس لحريرا ديل اسكري لشيغي انو كاتيرسين يهي دولادا اوغيستي ودموتا بجاجة إسغا او شيغي ان قعانتا لغو سوديغي وحاجري ان شالي افر لاتنكي ديسمبر لباكون لبيا لباتن ديقمدا كاران قبل كبنادر قارهان سنعا و أسكري كتير سنعيد كبوليس كصوماليات كدري دة شعبه سدوا الربها كم يعني فلكوا سدوا الربها ولا لكن دة شعبها يا كل انتي فلكاس أسكري عيد كبوليس كه وجيستي وحنا كل انتي دباني عبد الرحمن شيخ محمد ينفع ضم محمد هيلولي وفرتن كلها وحنا مدة صوماليات كنا قن قبل كبنادر يعيد كستو دريني سو شيء جينا يأهل كي مرحوم كي فلكاس على كوجيري ودي إن أي سنة هجعنت الوهايو عيد كبلويس كنا أما عيد كهكتر سنة ذا أما كبح سنة ذا سنة كستة وفلدن بيت جيستة سدي ربنا كل عانى وحنو ولد قال لهم إنه وحن قعنت أجرني إنه هاي ذا عدالة قرصور كأود أولى سوء محكمة ذا أما محكمة ذا أود أولى وجهه إذا سنة هاسنا سنة وحرية هي عدالة دون وجهه دونا دت كأهل كأه يو آخر ربذا يدت كصاحب كلاها مرحوم كوجت عسيني إنه وأنا كحن هاي waxaan u sheegaynaa in ay sanahas gacan ta lagu hayo oo na cadaalada mari doono ilaahay idinkiis oo dhacay falka xilli uu dhacay hadda si rasmi ah loo xaqiijin karo hadda male laakiin video waxa la helay muddo laba isbuuc ka hor aan la helay marka hadda xaqiijintaas uma heli karno waliba marka laakiin alxamdulillaah waxa codsanaynaa in ay gabadheena cadaalad hesho waliba cadaalada waxaan rabnaa in la loo geeyo degmada Baareere meesha uu kufsi uu ka dhacay in cadaaladana meeshaas ee nootag taarna ragii meeshaas joogay ool in ay wada arkaan gabadhoodii in ay cadaalad heshay waana ku dulmannahay kiiskan in cadaalad helna ka rajeynayna booliska gobolka waxa kale oo ma hadalina booliska Soomaaliyeed gaar ahaan degmada Wadajir saliga booliska sida qurux badan uu nooga caawiyay amniga in aan soo qabano marka waan ugu mahadcelinayna waa booliska guud ahaan anagu gabadhay oo ana awow aan aha inay cadaalad xal inay cadaalad xal ayay yaane martay ilaahay balla kale cadaalad inay xal loo yaane dawladda cadaalad la kale taas ayaane martay ananta saldhagayga aan joog sababta ayaane martay gabar saddex qof isku moodeen oo la daroogay daroogo la siiyay daroogo intii la siiyay saddex isku moodeen oo maanta yaani martay haddii dhibaataysan haddii yaani martay taas cadaalada may fada yaani cadaaladaas leen wala soo degmada faybkaas suubi umutimeel degan kulli aragan sharciiga la kufuli bar dheer la jeeyo sharciiga la kufuli umutuna daawadan ana taas yaani martay waa maxsan saldhiga sharaf latin sharaf weyn latin neel dadaalin aqoobateen may fadaana inay leela gudbiyo yaani martay degmada bar dheer haddii yaani martay la jeey meeliyada dadweynaha faalkii iyo suubiya dadweynaha la tusa taasa sharciiga sarham falka gurmeed dhiyada falka haddii way dhiyay yaani martay yaani asbuu hadda malka jiro بالكهر لي بواد بالكهر دي مركا عدالة دا سرمنا إلهي بان لك هلا حد هي يعني عدالة ساس وإنا يعني مارت لصوبيا أنا تضواتن إشان سنجر كستي مركا ولا ولا هم ما أرجع جنا ما كسجنا ما كسجنا ابتلاد حد يعني حد درستي أو أمطون يعني الله حد ابتلاي حد يعني مارت وإنا لكهر سيدو يعني مارت واجب جلمري marka ana saasa ku cusada salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh